بسم الله الرحمن الرحيم عميشين شرفت له شركة دل سريل استيت ولا ليال سود وادا سيدات نوغا براتين با وحا ما انت ايسو قدنين مقال كساب سن اسمها وريها وكمي ده اديجي ده شركة ده فلوسو معاميش هيدا يوشو الصماليات مركز ايو جوغان شركة ده سيدة اكتين وحي ديارتها هي اني قريهن ايه ديستو هدي عم قنتها وانا نسي حريري كرتا هدي اودنك جوغت حفيسك ايا صوب وقن كرتا marka muqaalkan waxa ku sharaxayna ama aad ku tuseena dhisida aasaaska gaadiidan guriga ma diyaarsan yahay dhulka hoose la soo galiyay darbiyada la sameeyay heerka shubid ayuu maraya waxa markaan la diyaarinayaa shubkii meeshaas fiilooyinka iyo galwaxeed ay ku xiran yihiin lagu shubi lahaa macaamiisheena waxa ku wargelinaynaa anaga fursadan ka faa'iideysanayna in qofka boos leh loo dhisi karo iyadoo looga dhisaayo aas wareegsan biyanateer loo shubaayo si gurigiisa ugu noqoto calaamad hadhowtina hadda u baahdo uu dhisan karo qaabka fillada aaradta mise inta qolal aaradta ayaa aasaaskaas loo diyaarinayaa marka soo dhawaada waa mahadsantihiin kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan.